مناسبات بلارن او لغو حسيي حسكا دان يرادا صوماليات ايا لغو قبتي ودنكا كوفر افريكا وحانا كاسو قيب غلاي اغويها نوح اللبانا كاترسان بارلمانكا صوماليا اي مسوليين كالي والبحين تاور كان وحاي نوها يوريهين نوغاسو ورما ودنكا سي كوفر افريكا ادريس غوري حفلة داني او اهيد ميت سيهر سرا لوسو اغا سيما ايا لغو حسي تضباطن ايشان غورة دي كاسو وريكتاي اللي لا اساسي اوروكا دل يرادا سوماليات اسوائل ايا حالي كان عذي مغالا دي جوهانيس بيغا دل كاري كوفر افريكا حلوانا كاسو دي قولها شعب كاسو ماليات او مال مهاني هولا شخو جو قدها دل كاري كوفر افريكا مسؤول كاسو دي سفارة دا سوماليدا qaybaha kala duwan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg oo xafladda ka soo qayb galay ayaa dhamaantood sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin xafladdan lagu xusay xilligii la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SWL qaar ka mid ah waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed oo xafladda ka hadlay ayaa aad ugu dheeraaday muhiimadda uu leedahay ummada Soomaaliyeed in la xuso xilligii la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SWL مالن حسوس ملوعية بحنا حسوسين إساء مالتي عن قادرنا يكون مدينة تدكي سواها القمي أصوى بنتي دولة مدى المانت آن عيسانو مركا بحنا ليه عدالي لما بحنا هو باقيا إن اي كبقى القاتل دولة مدى إسماء ودك هورا مركا إيو إن اي تاقيران دولة الصومالية متكرة بحنا ليه عي تاريخ الله عدال أنا كشكينو أول كم شكل كرنو وأتعرف وين وأتعرف لما إلى وانا ما أنت أكله بحكم تعلم ما هو وين وذاك اللي راح أصور هذه أبغى أصور وين إنا حفلة حرب عن عيني عمر قارس قام قابي ياشي سوسو تبهي وقت وذوق بهي إن عند عضو حفلة حسكي أوقع S Y L وأكتب صوت مجلة جوهانسبرغ dalyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Afrika waxa looga baahan yahay inay u qumaan doorka dhalinyaro ay leeyihiin oo aanay dantooda oo keli ah u soo safrin dantooda oo keli ah aanay noqonin mid ay ka shaqeeyaan waxaa leeyahay location dukaan aad ka furatay kuma anfacyaabi danta guud inaad ka shaqeysaan ma anfacyaabi maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u farxad badan maadaama ay tahay 15-kii May maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyaradii u soo dagaalantay calanka buluugga ah waa maalin ugu qaaliya waa maalin loo baahan yahay inaan ku daysano meel walba aan joogno oo aan sida dhalinyarada soo halgameyna u halganno inaan gacmaha isqabsano inaan noqonno dad walaalo ah oo mid ah meel kastoo aan joogno maalintan waxay noo tahay maalin aad iyo aad noogu qiimo badan nooguna farxad weyn waa inaan meel walba aan joogno aan maalintaas aan siina mudnaanteeda oo aan mataqaana meel kastoo aan joogno aan u sameynaa maalin aad iyo aad u qiimo badan xalfad u qiimo badan aan u sameyno maasha Allah aad ugu faraxsanahay caawo farxad weyn ayay ii tahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika Maxamed Cumar Talyaani oo ah shaqsigii waqtigiisa geliyay sidii xafladani u dhici lahayd ayaa asina goobta ka hadlay dadka xurriyadda maanta gaarsiiyay giga Soomaaliya inay 13-kii SWL kuwaas oo aan dareensanahay xilli adag oo gumaysi oo dalka haystay kala xirxirnaa dalka suurageliyay inay ku guuleystaan inay dalka ka saaraan gumaysigii isbarkanaa ee Talyaani iyo Ingiriiska Ilaahay dhammaantood jannadii firdowsa ka waraabiya waxaan halkan ku taaganahay qiimihii ay shalay ay noo keeneen xildhibaan Cabdi Xukun iyo xildhibaan Cabdi Xakiin Maalin oo xafladda soo xiray ayaa ka sheekeeyay waxqabadkii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SWL gudoomiyaha dhalinyarada Talyaani dhammaan dhalinyarada halka fadhida gabdhaha iyo wiilashaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aniga waxaa farxad iyo caawa iyo sharaf intaba inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah meesha quruxda badan iyo sida quruxda badan loo maamusay maanta looga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo SWL intaba intaa kadib hadduu macno lahaa horaa loo yiri taariikhdii SWL iyo niman qaar dhalinyarada oo halgamayaasha Soomaaliya
xornimadeeda iyo usoo istaagay taariikhdooda waa laga hadlay waddankan si fiican baanu aqaan dadka South Africa jooga oo maxaa la yidhaahdaa jaaliyaddan iyadana waa muhiimadda iyo maaragta waxtarka ay leedahay ama leedihiina si fiican baan uga warqabaa waxyaabaha Soomaaliya ka qabataan iyo maxaa la yidhaahdaa lacagaha iyo dhaqaalaha aad dalka gelisaan aada baan uga warqabnaa annagoo xildhibaanaha oo halkaas duur meel duura ku jirna baa naga soo kaxayseen oo maaragta ii sheeg runtii xaggee tegi doonaa maan islaahanay cabdixakiin markaan soo socday haddana markaan halkan soo gelayna runtii si kalaan noqday in soo dhoweynta iyo marxabeynta iyo muusikada iyo fadhiga quruxda badan leh iyo maashaalla salaanta kabacdi waxaan malaynayaa dee munaasabadan maanta la joogo 15 May waa munaasabad dhinac markii laga fiiriyo dee magaceenni iyo karaamadeenni aan dib u luminay wax badan oo ka mid a aasaaskeedii iyo meelihii aan ka soo unkannay ee nolosheenna dowladnimo ay ka soo bilaabatay bay saldhig u ahay annaga markaan dee hadda baarlamaanka Afrika aan joogno oo dadka la sheekaysanayo magaca soomaalida ma xuma aragtida laga qabaahay ma xuma joogitoonka waddankan ay joogaan iyo kaalinta firfircoon xagga ganacsiga uga jiraani ma xuma Idris Guure Kalsan TV Koonfur Afrika.